degmada Puntland ee gobolka Nugaal waxaa mar kale si weyn looga xusay dhalashada Nabi Maxamed nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee. Waxaana xuskaasi qayb ka ahaa oo warbixinta nooga diyaariyay magaalada Puntland wariyahayaga Mowlid Maxamed Kooshin. iyadoo guud ahaan dunida Islaamka laga xusay dhalashada bisha Mawlid ama Rabiul Awal, munaasabad ka dhacday duuleedka degmada Puntland ayaa lagu soo dhaweeyay dhalashada Nabi Maxamed naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Munaasabadaas oo ay ka qayb galeen inta badan bulshada degmada, culimadooyin iyo mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Puntland, inta badan culimadii ka hadashay goobta ayaa ku dheeraaday taariikhda wanaagsaneed ee Nabi Maxamed naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. ambiyaada ugu fadliga badan sharafta inoo tahay ilaahay inuu ka dhigay nabigeena Muxammad sallallahu calayhi wasallam sayyidil anbiyaai wal mursaliin bal eega nasiibka ilaahay na siiyey ambiyaada oo dhan maqaamka iyo majliska ay ka baqayaan maalinta yowmal qiyaama nabiga la hoosaya qaraa'iqda oo dhan ayuu ilaahay nabigeena ka dhigay sallallahu calayhi wasallam sidaan u weynayn weynay marka sidaan dhalashadiisa u weynayn weynay ilaah baa weynayay subxaanahu watacaala yaa waxaa lee waxaa fiirisaa nabiga sallallahu calayhi wasallam markii ilaahay uu qoortay oo nabiga rasuulu ka dhigay nabiga wuxuu u sameeyey dabaaldeg إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما وأوينينت كمتاي إلهي يا ملائكتي سوحي قصلنا يا نبي محمد المؤمنين تيئذين كنا قصل يا نبي عليه الصلاة والسلام وأوينينت مرك نبي عليه الصلاة والسلام لويني يا كمتاي محبوط رسولك عليه الصلاة والسلام عن ولي جنة جنة لوه لي نبي أوليني علي بن حسن بن حسين حسن بن علي هي حسين ولولا باي فاطمه بنت رسول الله شيء اي مال ما ما كان رجعان تصداوا وحي ما احبني علي ربكي جلاله واحب هذين لولا ان جلاله واحب امهما او امهما ابو جلاله هو يوم جلاله كان درجتي يوم القيامه عليه وصحبه وسلم dhalashadii wuxuu dhashay ba koonka waa la dareemay isbedel ayaa laga dareemay koonka dunida oo dhan waxaa loo kala baxay qoon masiibo ay ku habsatay iyo dadkooda kuwa kale oo farxad iyo reyreyn isu bishaareeyey wixii adduunyada joogay هذه دورشوغي هي تباشرت وحوش المشارق والمقارب ودوابها البحرية وحب بشارة هي الريبرين السودة ومرتين دورشوغ تيكون مالايد بري هي قبير هي دابديه بدا كل مالا كل ودوين الرهية فرحاد أما جنيك هي إسيك انت وعصادة إلهي عاسلين dhanka kale nabadoon maxamed abdukuus iyo xilimaa xuseen guuleed xanaf ayaa sheegay inay ka qayb qaadanayaan munaasabada lagu xusayo dhalashada suubanaha qof kasta oo ka xaga saaranyahay oo mas-uuliyad haya waxaanu ka codsanaynaa oo halkan uga soo jeedinaynaa inay iyaguna ka qayb qaataan sida wasaaradaha cadaaladda oo kale oo dalka ka jira ama muqaaradyada federaalka inay diinta iyo waafta ay ku noocaadan yihiin kaga qayb qaataan oo u cilaamiyaan oo miisaaniya u sameeyaan maxamed rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam xafladda waxaan ku soo gabagabaynayaa ilaahay aan ka badno ilaahay aan ka badno masiisanba isugu nimid rasuulkeeni aan ku salino inagu aan isqaasgino aadan dhuuke xoogayaha dowladda hoose ee degmada Puntland oo soo xuray munaasabadda ayaa isna dhankiisa soo dhaweeyay munaasabadda xusidda dhalashada Nabi Maxamed naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Waajibayna yimaadaanna in Ilaahay sawaab ka siiyo oo saamahooda uu khayr ugu tiriyo.
مولي محمد كوشن ورباهنتا SBC بورتنلا.